maano waxaan waan la hanjaba hadda nimina banaanka noo taagan nimanka horo noo xaqeeyeenaan banaanka noo taagan waan la hanjaba waa waan la dilooya maxalli karno waan la xoogaya hadana waxa la leeyahay xoog baa la wataa amarka taagleen iyo mahadli kartaan baan ugu socota qaar kamid ah shacabka degan xaafada dabdamiska ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbax cabasho kaas oo ay ka cabaneen kala soo la sheegay in lagu sameeyay dadkaasi iyadoona muranka dabdamiska uu markana u yeeshay wajiga cusub dadkan oo beelaha muddulood ee sidoo kale dir ayaa waxa ay sheegeen in faquuq lagu sameeyay isla markaana beel gaar ah iyagu ay isleysiyeen dhulka dabdamiska arintaas ayay ku tilmaameen inay tahay mid nasiib darro weyn sidoo kale waxa ay shaca ka qaadeen inaysan aqbali doonin in dadka qaar dhul la siiyo qaarna loo diido madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaare Xamse iyo xildhibaanada beelaha ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay arintan soo farageliyaan isla markaana ay wax ka qabtaan arintaasi waxaan ku deganahay meeshaan markii runta laga hadlo qabaailo badan ayaan ku deganahay Soomaali inta ay ka kooban tahay waa deganta meeshaan ama ku kala badnaato ama ku kala yaraato laakiin cid aan deganin ma jirto saas darteed aniga waxaan ahay odayga ama nabadoonka direed ee deegaankan inta dabdamiska degan odayga uu ah dawladda meeshaan iyada iska run u aqoonsanahay haddii ay waxna seenaysana iyadaana seenaysa haddii ay naqadinaysana iyadaana naqadinaysa waxa waa in nimankaasi wax dambo aan anagu u daba fadhino ay wakiil nooga yihiin ma jirto xagga dawladda waxa kaloo aan u cadeynaynaa xildhibaanada mas-uulka naga oo dawladda naga matala oo nagu matala inaan meeshaas ku dulmanahay haddaan nahay dir waa ku dulmanahay waxaan rabnaa xildhibaanada anagu inuu ka dhaqdhaqaaqaano meeshaas wax ka qabtaan iyo dhammaan qabaailada kale ummadda soomaaliyeed oo dawladda ku jira waxa waa cid walba ciddeeda meeshaan ku dulmantahay taasaa yaqiin ah waxaa codder iyo codgaab u direynaa beesha muddulood aniga gabar muddulood ahay dhammaan dadkan waa muddulood iyo dir maanta oo meesha joogaan cabashaan nahnay saraakiisha muddulood xildhibaanada muddulood aniga meesha waa ku dulmanahay codder iyo codgaab na dhageysta wax noo qabta waa nala dhibaatooya xataa xal nima kartaa nala dhahoya hadda kartaa waa nala diidooya dadamiskan degana lix bilood ee cabaadeyn maano walba waxaan waa nala hanjaba hadda nimana banaanka noo taagan nimankii hore noo xaqeeyeenaan banaanka noo taagan waa nala hanjaba waa nala dilooya maxalli karno muddiloodaan nahnay waraa muddilood waa nala soo duulay inaan nala dilayn rabaan na qalaqayaan rabaan maantana waa irdayna wada taagan yihiin anaga waa dhibaataysanahay waa nala kala soocay nabadoonadeenni waa laga soo tuuray guddiga nagu jiray guddigii waxay noqday guddi reer ah marka waxa weeye waana la xoogaya haddana waxa la leeyahay xoog baa la wataa amarka taagleen iyo mahadli kartaan baan ugu socota waxaan leenahay xilshooda hana gaarsiinina Cabdibile korkiid in laga hadlo qori afkiisa in lagu hadlo hana gaarsiinina walaalow suxurnimo leh dad Soomaaliyeed baan nahay oo wada degan oo isku duco iyo isku akhris iyo isku hadaf ahaabaan nahay marka waxa weeye anagu xaqiiqadaas iyo muxuu ahaa iyo waxaan ka cabanaynaa dadkii Soomaaliyeed wada deganaa oo la kala soocay oo reer qurac iyo reer qansax iyo reer baalki saleemac loo kala soocay ayaan ka cabanaynaa madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ummada kala soocin haddii habar gidir soo siisana noo sheeg Soomaali baan nahay cagafna mari haddii Soomaali soo siisana guddi cadaalada iyo dad cadaalada u soo dira guddigan nin baahan wax looguma dhiibo waxa weeye dadkaano waxa weeye guddi ismagacaabay baa awl ahaa wax talo lagu magacaabay ma ahayn marka waxaan leenahay madaxweyne dad ummada kala soocaysidna sidaas ku wad dad kala soocayna madaxweynaha dalka u sareeya tahay xaqooq baan ku leenahay meesha waa deganahay Soomaali degan baan nahay Soomaali oo dhan bay ka kooban yihiin dadka degan qaasatan dadka halkan joogo waa dir iyo muddulood dir hawaadle kulli abdal galjeel adar isaan naga la wada dhigo raxan weyn war aawatana xildhibaanadeeni war aawatana taradeeni war aawe xeeheto dadkayni oo anagana matalay war ciidan jiifnaa maalin walba nagu la naga hadlaa waxaan leenahay madaxweyne soo farageli gudoomiye baarlamaan soo farageli madaxweyne ra'iisul wasaare soo farageli guddi soo dir oo xaqiiqi raadin ah oo dadka meeshaan degan qanciyo dad meeshaan dad gooniya arursaday dad aan deegaanka ahayn la qoray si loo siiyo dhulal la sheegay inaa bixisay haddii ay jiraan marka waxaan rabnaa madaxweyne inaa baaqeena si nabadgelyo leh aan cabashadeena kugu gudbineyna annagoo aan u gafeynin qof kasto mas-uuliyad mas-uule aan masabkiisana aan ku qiimeyneyno madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay dadka wada siin madaxweynaha u tahay Soomaali oo dhan madaxweynaha u tahay
مريان محاربتا هيه هو بلابتا ما ديار باراشينكا ما بكرين معبودكو محادكا ودا ما بلاي جعلي ايه فصر مربتدنو اوه هدانك فهمي مروة فتيلة سنتر ورومين تريادين كما قران مروة وحارون تكليا ايه كدبين كرتريادين افكا قعانا قبولكو قبي